labadi saddex diya barkiina waan lahay halkaa tooga qarkiisa saru ka soo daay shiikh xigta iyo xagal ceel dheere daba muguri xaggaasuu nagaga yimaa naga ilaa sanado anigii odayga bare cabdilee xasan ayaa ilaa sanay oo soo ka toogiina xagga sare ka hayo horta toogiima mascuunayay war ma haysa laba maqaar ma soo maribsa ka waxoogaa yar baa soo cararay maya biyo way noo soo galeen berindhahad aragtay wallaahi biyo waana siiyeen biyo waaba xaalayba waa fadhinay intii badnay u daayay anigu roobkaasoo kale waxaan arkay kugii toddobaadkan ku toddobaha roobkiina helee badnaa habe roob baa la mid aha inaadarow anigu waxaan la waana soo manah ilaahayna ka baqa ilaahay in barwaaqa dhacda ku barwaaqaha wanaagsan inuu ilaahay barwaaqa inuu ina siiyo ilaah faatix.